adiga yani way soo jeedaa ma ba dhacdo waa mar walba iftiin ba jira adeendina anurta waxaan ku jiray guruux xitaa waa iska wad asqoobi saa loo yaqaan ma garaysan xaqin ma kalbeed ma bari ma babkal gareen ha laakin maxaan dareemay iftiin ma jira adeendina muuqato ay cid mar xilliga saa soo baxday way taagan xilliga soo muuqato xilliga marka waqtigan joogni waa way muuqato kulanti wacan oo wanaagsan badaa wadayaal soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkii dhacdayna la wadaag iyo Jamaal Cabdi Axmed oo dhacdo hore cajiib ay nooga sheekeyay dhacdo kale iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad oo aan ka dhicinna soo wada weli waxaan joognaa wuqooyiga Norway waaga ay tageen siduu sheegay meeshaas xilliga xagaaga aan calcadu ka dhicin marka qofka ku cusubna uu la kulmayo xaalad jahwareera marka dhacdo hore waxa soo daawateen ninkii labada maalmood sugay salaad magrib inuu tukado si aad ugu dhacdo marka damane loo gurmaday markii damane xaaladdaas markii isla eegeen dad halkan isla joogala soo hadleen lagu qanciyay in la raaco nidaam qoran majadwal waxaan loo yaqaano oo lagu tukado salaad Jamaal baan markii la ku noqonaya dhacdo kale oo cajiib ah ayuuna jirtaa in ay habeenkii intee waxaan ku bada ciyaari jiray in lay moogta dadku ciid madama dhacin dadku qolka uu madoobaysanaya sida Jamaal u sheegay markaas asa loo sixanaya laakiin waxa kale waxa uu haystaa maalin de soconaysa uu moogtiiga habeen moogti habeen iyo maalin baa ayay moogti wasaga dhex yaacday way kala garan waayeen waana de dhacdooyin dhacay oo moogtiiga xaalada la soo maray oo dabcanayn Jamaal inay la wadaagayo sida wax u dhaceen iyo de nolosha ay waajahay noocay ahay Jamaal soo dhawow dhacdada kale ee ku xigtana iyadana bal noqdo cabdi shukur horta aad baad mahadsan tahay waan ku soo dhawaynayaa mar labaad mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay ka qayb ahaada barnaamijkaaga magaranaysa cusub bal dhacdada labaad haddaan eegno cabdi shukur horta waxa xilligan tahayna waa xilliga samarka xilliga iskuulnimada wax walba xilliga xagaaga ha xilliga xagaaga marka dadku waa iska dee free marka waxaa dhacday in anagu maadaama aanu dee meeshka cusubnahay muddo markaa iska rijo waa iskala qabsanay marka bal waa taqaanaa dee dhararti inta badan dadkeenu inta badan iyo dabcad baa iska jirto dhararti inta badan iska hurinaa waa iska dhaqan inta badan loo badan yahay habeenkii meelaha laga sheekeeyo dal iska murmoodo wax iska dadaawado maarak marka waxa dhacday marka qaarkood marka dee fadhiga marka dee iskuul ma tagaysa shaqo ma tagaysa meelo bad fadhidaa untuu bad cunaysaa in markii dambe dee nahnan iyo taa in waxa la in la sameeyay noqoto markaas marka waxa kale markaan soo gaaxnaa noqoteen kubad ciyaarno meesha dhul iskood qurux badan baa dhul iska cagaaro meelo kubad laga ciyaaraa naga dhadhawaa markaas kadib xafiiska wuxuu wax ku dhigay kubad walba kubad aan la soo markaas ma kubada rabtaa laba nolo soo turay bay iska dhacay lagu yadaa kubada rabtaa waa tan kubadii markaad waan qaadanay banaanka waan baxnay waan ciyaaray markaa kubadii markaa aan horta guriga ku jiro xilaa xitaa saacadu tahay kama fikiraynay ka igu jir markaa saacadu isma wadiin ma soo ciyaarnaa hayna wadiin waan iska baxnay waan soo ciyaarnay waa adu kubadii waa taqaan dadkii la deeso Soomaalida waa la qayr qeliya waa la murmayo la sii jidanaya waa de wax kale ma hayo moqti kadib markaad meeshan ta xaafadii dad baa markaa la jaaraa marka waliba waxa anaga noo dhawaa aad nagu dhegana meela dadka waaweyn lagu hayo ee leenada magaraysa dadka lagu daryeelo iyo aad nagu dhawaa markaas nagu dhegana oo dhismaha dadka waliba habeen kuma seexdaan moogta oo nagu dhegan markaas kadib kubaddi baan ciyaarnay waa soo noqonay markaas haddana isla habeen kadib ma ku celinay markii dambe habeen saddexaadkiina waan ku celinay way wax kale ma hayno moogta markaad wadaadi ka maalin idin ah oo qoraxda taagantayd anaga xilay taaba naqanaba cuntadan ka dhalinay kurdi waan soo dhamaysanay waxaan ahay kubada loo baxo bis la ismoon anuu kulleysa markaa dareemay oo kale xitaa saacadda lama eegay xilliga taxaasib macnaba looma samayna saacadda labadii baa ma kowdu masaa jirto waa ma soo yarna hay nabadii ma diyaar ma tahay may waaqi waa waan buudnaa marka kubada waan soo markaa saddex maalmood ciyaaray marka dambe qoladii maamulkii baa noo yaaday waxaa la yidhiyo waxaa la idin qabanayaa information baa la siinayaa dabar baa la siinayaa waa lagu ceygelinayaa ha meel baan wala gaari baa lagu qaaday meel baan la geeyay qof turjumaan la roodal buu qofkaasi marka hadda ma shameeyo marka telefoon buu qol telefoon baa marka lagu soo xiray marka waxna lagu yiri habanka xasto wax kamid ahaa mujtamaca ku soo birnay sida u nool yihiin sida u shaqeeyaan waa xitaa taas kale ma nahay waxa dib naga qabsato dadka dhiba ku dhibaatan bas kale marka raacay bas kale marka markuu naso una garan mara marka dabana soo laaba marka anagu marka uu horeeyo soo maruma raacna ama xaqna u socdaa ama xaqna u socdo kulli santarka buu tagayaa moogti uu soo wareegaa wareegaa ugu dambeeyay santarka imanaya marka markaan meesha u socono waa santarka
مركا أما حاجة راو صعدة أما حاجة راو صعدة والله قال لهم مركا كيس صور يا مركاس مثل هذا إيه بروبرت أنا كنت جرو وحال يعني ساعات بصوم رأيي وح وإنك مرة على سنة وحني مش استنوا بس كيس وناس ونمر أكو صوم لا أما ساعات ساعات كده بصوم رأيي أما حتى صوم رأيي واسكفر السنة بس كيس كيس ونا مركا كيس صور يا هم بقى كي عنا واسكفر لا مركاس وسو رجع وسو رجع ونسوعليه مركا دتك مركا لفت جود بس كود وحول فعند دتك مكراسة حقنا وسعودان مس حقنا وسعودان اه عمر يقول احنا واحد قاعدين مركب بس كي ماشي وشغله قال لي دق اون دينون وانا ماشي وما انا سعود بس انت كي مرن وبس انا سعود هذا مركز هذا البرواد يدي يدي بده سعودي يدي منو سعودي الى صدك اون كان مركب واحد حق واحد وين دوغا ثاني الى يعني نرش ماشي انت على عين كد وانت بس كل وقت وسو مره ساعه اني لهدهي يدي كنت تقول واحد ضد وهبيك بضع يعتد ودك نبيك بالما وكلا حبين دوخ لو شيء بعدين عيال سن افرتي حقيقي اي ودك على السيحدين marka ina de arinta ajoojisaan oo doqteeda la waqtiga lagu talagalay ciyaarta marka saydu ku xisbideen sanad 14 nooc ma baheed horta waxaan dhibta jirta xawey aan horta gurban ku jiray waxaan ba kama degay loo sheegay oo automatic calaad system ka afrika iyo calaad afrika iyo wixii un baan ugu jiro waligood baa iska hadlaan maareeyay oo xaqiiq ah waligood baa hadlaan laakiin uma soconayso waxaan waayahay adoo hadalkii wala dhameeyay warbixin baan la sii wanaa lagu akhriyay waana midna laba cishka dalkan ka dalay waay إن واحد ما بفهم سنينه، يعني سبع ذهب إني ما تعرف. كلوت كم إذا دارت وإن ما تشرد. كلون قبطها. واحد كلون قبلها ما تشرتو، شكل ما تشرد شكل وحرينين. مركا يقولوا في واحد كلون ما هيان. حتى إذا ما أورني المال أنت سعرها أما قلنا كده ما نروح بتعيارة. أنا كم واي واي أنا قلت بكرة جنبي هيستو، دارت أنت مو هرج جدا. هذا وقت يبدلين. دارت مو هرج جدا، وإنك سيسكع عليهم سوور دي جدا ما كرانسا. واسك سيحنا واسك ورودنا، أنت بروح الصعدان هدي بعد مسك هذا. waa soo ku cidna shan tagal min waqalaya markaan cuntayna de cuntii laga dhargay waxa la cunay doon la way la dibr dhacsaaso markaa markaan kubad la qayaaro wax kale meesha ma jiraa kubadi adu markii dambe waana lagu celiyay adu nalo taag waa in jixu yani aan fahanno in waqtiga magaran sa wadan kan aan joogno in saacad la wax xisaabtamo in cadeeda lagu xisaabtamo anagu laakiin cadeeda markaa eegayna anagu kulay guruub aan ku jiro waxaan aaminsanaa cadeeda aan doon lagu soconayo magaran sa laakiin adu waxa markaa arintii markaa saaw dhacday yaa wax la gaaray waqtiga iskuul kala bilaabay waxaanu ka iskuul baatay sa arintii iskuulka taal gaaray ha arintii kubada sax xaalkeedii muxuu ku dambeeyay wallahi xaalkeedii wuxuu ku dambeeyay ilaa winterkii ka imanayay haye oo barafka dhulka kale siilalkii imanayay ha oo rukii xidmay oo rukii barafka wadaa waqooyiga barafka hor u yimaada hor u yimaada waqtigu wuu si kumay moqtay marka xitaa inta iman dhaxan qabo waa dhacayso maba bixi karaysid adu waxa adan kula cimiladu baan joojisay ee wixina loo sheegay iyo wixina lagu akhriyay na mari waay jamaal oo waxa ka sheekaysaa dadka qaar waxa laga yaabaa inay suudiyaan meel aan cadu ka dhacay marka ma iftiin baa jira mise sidoo kale hadda quruxdu waa aragno ayaa 49 saacadood quruxdu u taagan in abdi shakuur wax ligaana baan joogna inkastoo waqtigu kala duwan yahay sidaan u baaskaad waa cadi yani way soo jeedaa ma ba dhacdo waa mar walba iftiin baa jira cadaadina anurta waxaan ku jiray guruux xitaa waa baska wad asqobi saa loo yaqaan ma garaysaa maxagin ma kalbeed ban babari ban babkal gareen ha laakin maxaan dareemay iftiinu ma jiro cadaadin ay muuqato عاد مرك حلك اساسا صبح لويت هذا حلك اسوا مقت خلي امرك وقت كان تجوني واو وين مقت ادونا واحد كتي مود انت ادر عادي صبح دو رور هوري برق ظهر عصر ليله يا وكا عاد ما دعدي ما وقت سال ادو حسبت من ها تينا مشي كما جرتو مركا ما دام انه عاديد هيد ما حسوستا هذلكينا لو شغنا ما مرين لكن مركي عملي بس بدي شي قبل نقطي ان دي بدك عيال كل وين عمل دي وين بدي شي عمل بان بس غري انا فريسه مركه دفه انه انه واحد هاي مركه حتى لفت قد انه مركه دمك شكه دونا مركه دمي لفت قد قبل يوم دين واحد عاد ان عاد دي بلا واي تاس دي وحلو تدحون كل يد لفت قد اديان اديان عاد وقت ميد انا مركه دمبا ان وا عكس كل نقطه دين عيك مركه دمبا بريت بين رمضان بانو سو غشاي واد غريس حوله بدن بان تلفت قد اي كانت مغريسا او واد تي تول لميدو دين عقلي لفت عقبدا اسك تيمد او halka markii hore caayadun deen in caayadna wadahay waxa timid waqti an caayad baarkin bigeeyo waxaa aad iyo aad bujabaalu mahadsan yahay waayaha uu jamaal soo maray qaar laga gooyay maaha waxa ku xigi doonta sidoo jamaal ka inoo sheegay inay xilli saacad idan wax ka qabsadeen saacadii wax laga jarayo rabadaantii iyo ciidii ay waayeenba marka aad iyo aad mahadsan yahay jamaal ان عبد الشكور محمد موسى او ادله كان يكون قدبه يعني عدد حته ساينه بتكلم